gudoomiye ku xigeenka labaad ee kaambeynka xisbiga mucaaradka ee wadan oo maanta kulan warbeeneed ku qabtay gudaha magaalada Burca ayaa waxa uu ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani oo uu sheegay in lagu dhaawacay magaalada Barbara. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: ayaa waxa dhacday magaalada Barbara shalay galabnimadii in laba nin oo gaari wataa ay la soo hadlayeen laba habeen oo ay lahayn waan ku doonaynaa nimanka niman la garanayo weeye. Markii ay ugu yimaadeen Barbara shalay galabnimadii, ninkaas waa nin indhala, mid ka mida baa gaadhigii ka soo degay, isla mar ahaantaana midi halkaa kaga dhiftay. Waxa aan leeyahay arrintaa waxaan xukuumadda iyo ciidamada booliiska ugu baaqayaa in lasoo qabto nooxadii iyo labadii nin ee hawsha fuliyey. Arrintaasuna waxa weyn arrin udub ku ah Somaliland. Waa in si dhaqso ah loo soo qabto, baarisna lagu sameeyo. Waxaanu leenahay arrintaas waa in sida ugu dhaqsaha badan leh sharciga loo horgeeyo. Nimankaasu ninkaa way la soo hadleen labadii habeenay ka horreeyey, nimanu garanaya bay xolaada way muujin xaggaad joogta bay yidhaahdeen. Markii ay Barbara ugu yimaadeen ay hargeysa ka yimaadeenna, waxaa la sheegayaa in uu tuuridaas uu ku dhiftay nasiib wanaag. Arrintaas waxa weeyaan ninkaas Ilaahay nabar xaq daru uga dhigay, dhaawac weyn maaha, laakiin waxa weyaan isku daydir. Waanay fakadeen, waxay u fakadeen xagga Hargeysa. Annagu meel baanu tuunsannahay, cidda aanu tuunsannahay waa xisbiga Kulmiye ee uu ninkaa Mujaahidka ka soo baxay. Waayo aniga iyo isaga, aniga waa walaalkii Suleymaan Ibraahim, wax hadallo badan oo hanjabaad ah ayaa naga imanaya xisbiga Kulmiye. Hadday tahay waftigii halkan yimid salaadiinta, iyo hadday tahay mas-uuliyiin kale xisbigaaba, iyagoo waji beeleed nagala hadlayay, iminkana waxa weeyaan sida ugu dhaqsaha badan leh arrintaas waxaan u rabnaa caddaynteeda iyo cidda ujeedada laga lahaa. Cid sharciga baal marsan oo waxa weeye xisbiga Kulmiye waa fulilku adeegsaday uun in uu yidhaahdo qofkaas xisbigaas uu ka baxay hanjabaad kaga soo celiya dee waa farihii Kulmiyoon. Dee markaa Kulmiyo waxaan leenahay xishoodo dadku hadday kaa jeesteen toori kugu soo noqon maayaan qof mujaahida dhinaca lagaga dhuftee sharciga ha la hor keeno. Xaqiiqatan anigu waan dareensanaa oo waxa weeye sidaa Saliibaan sheegayey, dee waxa weeye xisbiga Kulmiye hanjabaad halkan bay qaadiraysay soo xidhayeen gobolka Togdheer, ayaa qaar iyagoo dareesisteen ugu soo gelayeen hodheelada weliba mas-uulaa. Maantana waxaa la soo adeegsanayaa dadkii jirada ahaa inta toori loo soo dhiibo waa mas-uuliinta Kulmiyoon. Marka waxaan leenahay in maadaama sharciga ha loo hoggaansamo waa la tartamayaa, halkan maanta tartan baa yaalla. Waxba xil dhibaano meelaha ka qayliya iyo olole la sii bilaabay iyo qof toori lagula cararaa cod ma keenayaane waxa keenaya dalka iyo dadka waxaad u qabanayso. Sidaa darteed insha allahu tacaala waxaan ulaalayaa aan u baahanahay reer saaxil haddaynu nahay inaynu ka tababushaysano xisbiga Kulmiye ee 25-ka sanoo saldhiga military inaad Yaasir Cabdullaahi kan telefishinka caalamiga Star TV magaalada Burco.